sida muuqata in qaar ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda in gobolada waqooyiga Soomaaliya xildhibaan maareeyo kalaba aan soo qaade waxa uu sheegay in uusan mudnayn hoggaamiye Cabdul Qaadir Firdhiye in magac hoggaamiye lagu soo dhaweeyo maadaama hal magaalo kaliya oo maamulo oo magaalada caynabo kale oo asagu ka soo jeeda soo jeedana aysan adigu maamulin marka arintaas ay waaragtaa iyagoo markaa u dhaartay caalamka Soomaaliyeed wadanka Soomaaliyeed ummada Soomaaliyeed haddana ay raali ku ahaayeen wadanka inuu kala go'o kala shaqeynayay marka xubnahaasi kulay waan aaminsanahay waxay diidan yihiin inay kal badan tahay kana weyn tahay magac xubin loogu yeero waa meesha la oran jiray baroortii orgeyo ka weyn marka runtii kulay way iska soo bixi doontaa ummada Soomaaliyeed maanta way jeedaa de waxa jiray iyo waxa socday waayahay garaad Saciid Sultaan Cabdisalaam Sultaan Maxamed waa sultaanka warsan gali haddana waxa la leeyahay weli asagoo fagaaro ka hadlayo idinku taageeraya isaga oo maaragtay sidoo kale kulamo idinkala soo qayb galaya lama arkin baa la leeyahay marka maxaa taa sabab u ah kolena waa rajeynayna insha allah isaga iyo dadka kaleba inay si milgale ugu iman doonaan oo talada ay wax ku leeyihiin ay ka qayb qaadan doonaan jeebartooda takalooyina marka biyaanka ku cad waxa weeye dadka kale inay marka isaga yimaadaan xaq iyo xaqanba waa la wada yahay gogol ballaaran oo reer Buundaan maanta dadka deegaanka wada jooga wada ay wada leeyihiin inay isugu yimaadaan kaga wada tashadaan marka masiirkoodii ay tiinkooda iyo sidii ay wax u samaysanayaan laakiinse dadkan waa ku midaysan yihiin gogashaasna way wada yeelan doonaan kuwa hadda sheegtay sida Sultan Saciid oo kale iyo kuwa kale oo joogaba waa talo ay wada leeyihiin oo geesaha ka wada fadhiisan doonaan kadib markii uu soo gaaray magaalada Muqdisho hogaamiyaha Khaatuma Cabdul Qaadir Firdhiye isla markaana si aad loogu soo dhaweeyay isagoo wata calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxaa ka yimid khilaafaad waxaana qaar ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Soomaaliland ee dowladda federaalka ku jira ay weerareen isla markaana khalad ku tilmaameen qaabkaasi loo soo dhaweeyay Cabdul Qaadir Firdhiye hoggaamiyaha Khaatuma ama hoggaamiyaha SSC waxaa xildhibaan maareeye oo ka mid ah xildhibaanadaasi oo hadlay uu sheegay in haddiiba guddoomiyaha degmada Lascaano Saal loo soo dhaweynayo waxay ahayd inaan aniguna degmada Caynabo sidaasoo kale ka horeeyo Soomaaliland kadibna aan maaragtay sidaas waa la ii soo dhaweyn lahaa isagoo markaasi dowladda Soomaaliya sheegay inayna habooneen in ay sidaa soo dhaweynta intaa la'eg ay u sameeyaan haddaba SSC runtii waa meel ballaaran marka loo eego deegaanada ay sheeganayaan isla markaana in ay iyagu qayb ka yihiin waxaana muuqata in ilaa iyo hadda beesha warsangeli in aanay qayb ka ahayn maamulka la sameeyay sidoo kalena sultaanka beesha warsangeli oo lagu magacaabo sultaan Saciid sultaan Cabdisalaam sultaan Maxamed in ilaa iyo hadda aan lagu arkin isagoo meel fagaara ka hadlaya shirna ka soo qayb galaya haddaba arintaasi maxaa u sababa maxay tahay higsiga ay doonayaan sidee uga badbaadayaan dhinaca dowlad goboleedka Puntland oo ay qayb ka yihiin dowladda federaalka Soomaaliya miyay aqbali kartaa maamul goboleed lixaad in uu samaysmo haddaba iyo faa'iidada ay ka heli karaan imaanshiyaha hoggaamiyaha SSC ee jooga magaalada Muqdisho wadayaal waxaa ii suurta gashay inaan wareysi la yeesho garaad Mukhtaar garaad Cali oo ka mid ah garaadada laf dhabarka u ah SSC isla markaana ku sugan magaalada Lascaanood garaad waxaan la soconaa in sida muuqata muddo badan ay soo socotay dadaalkii lagu gaaray maanta in wax lagu dhiso marka bal waxaad ka warantaa qaabka adoo soo koobayo lagu soo gaaray xaaladan lagu dhistay maamulkii SSC marka hore Xasan adiga iyo bulshada ku xiran ama daawanaysa SMS TV ba waan salaamayaa salaamullah haddaan su'aasha dib ugu soo laabto jawaabteeda runtii de wasaad ka waraysa Xasan oo muddo dheer aad la socotay
meeshan waxa ka dhacay dagaal aad u baan muddo dheer oo ilaa 9 biloodna socday kaasoo ka bilaabmay maalintii odayaasha iyo dadka deegaanku ay bayaankooda soo jeediyeen ee ahayd bishii 2aad 6deedii ilaa soo naftirmay oo soo gabagaboobay bishii 8aad 15keedii intaa u dhaxaysay magaaladaasi maalin kasta waxaa ka dhacayay madfac maalin lagu dhinto iyo maalin lagu dhaawacmo iyo maalin ay burburisaba intaba way lahayd maantana aan lagu naadoonayo timidna waa mid kusoo daatay dhiig badan kusoo daateen dhimasho badan iyo dhaawac badan iyo barakicin badanba qabta weeye insha allahna waxaan rajaynayna in midhahaas iyo waxaa loo dagaalamayay ama dhiiggaas dadkaasi ay u daateena in insha allah guusheeda iyo midhaheeda iyo anficigeedaba la heli doono oo dadkaasi ay u qalmaan waxay noloshoodu waayeen waayahay marka maadaama hadda maamul la dhisay muxuu yahay qorshaha laga leeyahay ilaan ssc maantay ma wada joogto warsan keligii ilaa iyo hadda xubin meeshii kama joogto marka ssc waxay rabtaa iyada laftirkeeda in la isu keeno dib u heshiisiin la sameeyo waa maxay qorshaha aad leedihiin hadda xasanow wax annagu qorsho ka duwan wixii aan ummadda iyo dadkayguba ay ku go'aansadeen bishii 2aad 6deedii oo aan wadnahba yaraatee ma jirto bayaankaygii bishii 2aad 6deedii soo baxay baan ku wada caddaynay waxa hadafkaygu yahay iyo jaranjarada iyo waddooyinka aan u marayno hoggaanka iyo maamulkana maalintaas ayaanu sii sameynay annagoo u qoondeenay xubno 45 ah oo maanta ay ka mid yihiin wufuudda timid xamar uu hogaaminayo mudan cabdulqaadir axmed aawcali maalintaasna waxaa bayaankaygaan ku caddaynay in aanu noqon doono ama aan samaysan doono maamulku meel gaara kaasoo insha allah noo suurto gelin doona in inta kale ee degaankan ku dhalatay ama dhulwadaag ama dhiig wadaagta ah ee maanta ku wada nool inay iyagu markaa isugu yimaadaan gobol nabadeed halkaana kaga tashadaan arrimahooda iyo masiirkooda iyo waxa ugu xiga talaabada ugu xigta ay doonayaan inay ku gaadhaan hadafkaas marka tiina weli waa noo dhiman tahay insha allah waa qorshayaasha weli nagu dhiman inaanu gogashaas aanu ilaamino iyo goortii aan isugu keeni lahayna ku haboon oo iyada laftigeeda u baahan mid layska yimaado wadatashi dhankayaga ah hadday noqoto dhan maamul iyo dhan dhaqanba iyo dhan culumaba marka waa arrin loo wada dhammaan doono insha allah laakiinse intaa ka horeysana in maamulkan in sii hogaamiyo xuduudda loo sameeyeyna waa xuduud magacaas saasaan ugu huwinay oo ah ssc khaatumo oo markaa xadideysa inta haddan maamulkan meelgaadhka ah ama hogaankan uu hadda mudan cabdiqaadir inugu hogaaminayo intay xuduuddeeda ku eg tahay waayahay marka ujeedka uu hogaamiye cabdulqaadir firdhiye u yimid magaalada muqdisho maxay tahay cabdulqaadir sidaad ka waraysid baa wuxuu u yimid martiqaad uu ka helay xubnaheena maamulka dowladda federaalka mudane xamse bare prime ministerkeena marka taasu isagu ku yimid ajiibka u ajiibay martiqaadkaas dowladdu usoo fidisay dee waxay martiqaadka ugu soo fidiyeen insha allah dee waynu ogaan doonaa wayna soo bixi doontaa kulamadoodiina hadda weli wada socdaan waxaa dadkan iyo bulshada xagganku joogtaana ay rajaynayaan deena waa iska caddahay oo ah in dowladda federaalku maanta dee ay jiibto aqbalaana codsigii dadka kan iyo bulshada tan ka soo baxay bishii 2aad 6deedii taasoo markii horena dowladda federaalku ay soo dhaweysay puntland ay soo dhaweysay laakiinse maanta ay u baahan tahay in ay meel ku furaan oo ay saaraan insha allah bidnikriin taas weye ta deegaanka iyo dadkuba ay maanta aan rajaynayno inay kasoo bixi doontaan ka heli doono laakiinse sidaad u sheegtayba hadda weli kulamadoodii iyo joogitaankoodiiba weli waxay u socdaa wixii ay ugu yeedheen iyo waxay la soo laaban doonaana inagiyo waqtigooda ogaan doona insha allah bidnikriin waayahay cidda marka sida gaarka ah idiin marti qaaday ma madaxweynaha ma ra-iisul wasaaraha waa ayo cidda sida gaarka ah idiin marti qaaday xasan dee kolley xukuumaddeyna dowladda federaalka soomaaliya hal weeye uu ugu sarreeyo madaxweyneheena xasan sheekh
برايم نستنى ويه هاي حمسة نحن نهضر كلنا يوسيرو يهين لكن يسا حكومة دو هلوية نقف في كسو الدراء سوى كوها الله يا مقع حكومة دا هو وحي حكومة دو صادر تاي وحكا استانا دي وحا مانايا ودي لا يضا هاي كولي هادا مرقات كيميد وامد كسو دعين حفيز كرئيس وسارها سيدا يشا غين حبناها وفتقه لكن يسدو من تاليس حكومة دا ويه هاي سيدا مغتا إن قارك مدى حلبان هذا كسو الجيدة إن قبل هذا وقوية الصومالية حلبان ماريو كلابان سوق هذا وحا او شاقي إن او سنمتنين حكامي عبد القادر فردية إن مقع الحكامي اللي قسو دويو ما داما هل مقالة كليا أو مامولو أو مقالة عينبو كلا أو سو كسو الجيدة أي سن أدوكو مامولين مركا أردتا سيسو عركتا والله كل دوا سوى شخصي قرشد يسي إن أون هاللي وح ما أنت للسود وين يجي أما أمضى غير مقدشو كنال أما حكومة أما عدت السود تاعتنا السود وين يسمع هاي هجامية أما قدومية مجاله وح هاي وح وقت تاعتنا وح هاي وح وحنبارسين هاي قدومية عبد القادر أما هجامية عبد القادر وحنبارسين هاي ما أنت taaso ka muuqatay markii uu ka soo dagay garoonka ama diyaaradu ka soo dagayay waxa uu kala soo dagay isagoo calankii Soomaaliyeed babinaya taas way tumareeyo iyo cid kasto oo kale ka xanaaqsan yihiin oo diidan midnimadaas u matelayo maanta hoggaamiye Cabdi Qaadir uu cadeeyay in wixii dadka kan ay muddadaas dheer lagu garaacayay aan u dhimeenaynay dadkayga iyo maatadeeda ku weynay ayaa hayd متلاعدة يهربتانك يستاجة علنك ومضى الصوماليات يوم من مضى مضى الصوماليات تمان تعب مش كم مغتين وحوي شعب كرهن مقدسه يصوماليد يمضحوا بأي ما أنت سيد من الجهة الله يقصر دويين والتاس ويا مقام كا وما أنت يوتاج أنت هاي ضد كاسير ربتانك هذا كنا موجيي وجميه هذي وعلنك الصوماليات بابنا يا كرسو دقيت يا رب isagu wa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya dadka ka soo jeeda gobolada waqooyi ee dawladda ka tirsan calankii Soomaaliya iyaga laftirkoodu way u taagan yihiin oo hoon yihiin laakiin waxay tiitan yihiin magaca hoggaamiyaha oo aan gaarsiisnayn meeshii loogu talagalay taabay tiitan yihiin maxaad kale wallaahi waxa diiday way ka weyntahay magac maareey iyo xildhibaanada jooga baarlamaanka federaalka ee ka soo jeeda goboladaas hore u cadayay meesha ay u joogan gobolo sheegtay in ay ugu aysan Soomaali ahayn kana go'een kana soo jeedaan iskimaadka ama midnimada Soomaaliyeed kuwa kalena ku qasbayay inay la go'aan iyagoo markaa u dhaartay caalamka Soomaaliyeed waddanka Soomaaliyeed oo madda Soomaaliyeed haddana ay raali ku ahaayeen waddanka inuu kala go'o kala la shaqeynayay marka xubnahaasi kale waan aaminsanahay waxa ay diidan yihiin inay kal badan tahay kana weyn tahay magac xubin loogu yeero waa meesha la oran jiray baroorti orgeyo ka weyn marka runtii de kale way iska soo bixi doontaa umada Soomaaliyeed maanta uu jeedaa waxa jiray iyo waxa socday iyo waxa sax ah umada wada muqataa weena sheegtay dhawaaq dheerna ku sheegtay umada Soomaaliyeed garab istaagay dadkan garab istaageen muddadaas lagu hayay xasuuqa iyo garaac madaxbiyada kala duwan ee aan xulal ah loo kala harin waa yahay marka laga reebo calankaasi midnimada oo la soo dagay waxa kale oo la isweydiinayaa SSC marka la yiraahdo kaba soo qaado kalaba gobolka Sool gobolka Sool oo afar degmo ka kooban magaalada Laascaanood Taleex Xudun iyo Caynaba waxa hadda aad ka joogtaan sida la sheegay waa laba magaalo oo Taleex iyo Laascaanood marka marka sheegashada qowdaas la hay xaqiiq ka imaanahay dhayn gobolkii ay sanban ay kala baraysan haysan sidaas waa waxa ku doodayaan maxaad kale gobolka Xasan oo sad ku raaysid gobolku wuxuu yahay buu yahay meel degdegan yihiin oo aan dadkan ka soo jeedin qabsan baayaan xabadna ku qabsan mayno qasamna ku qoodin mayno sidii anaga la isku kaaday ama Soomaaliland isku dayaysay muddo dheer qof kasta deegaankiisu buu yahay meeshii laa ku wayn buu yahay
een gobolka sool waa sax qayb ka mid ah sida caynabo oo kale dee waa degmo ka baxsan oo ay degaan ummad kale oo walaaladeena rabitaankooda iyo waxay ugu doonayaan ciidana ku qasbmayso xorna way u leeyihiin dadka laakiinse intiisa kale dee waxay doonayaan iyaga ayaa ka tashaday intaasna way ka balaadan tahay oo sool oo kale waxaa ku hoos jirta tog dheer oo buuhooda iyo gobolka caynaba baadana cayn ayaa hoos imanaysa sanaag intidii kale dadkan ay degaan marka waa tan markaan isku keenay xuduuddaas dadkan ay wada degaan ee maanta lagu wada xasuuqayay waa ssc khaatumo marka kelmadda khaatumo ee weereynta ah waa mid aan ku sii cadidayno dadka kan inta dhulka ka dhexeeya iyo xuduud beeleedkooda wuxuu yahay waayahay garaad siciid sultaan cabdisalaam sultaan maxamed waa sultaanka warsangeli haddana waxaa la leeyahay weli isagoo fagaaro ka hadlaayo idinku taageeraya isaga oo maaragtay sidoo kale kulamo idinkala soo qaybgalaya lama arkin baa la leeyahay marka maxaa taa sabab u ah de wuxuu loo arki waayo anugu kama sheegi karayo kama hadli karayo taas isaguna baa ka jawaabi karaya inuu dhahay in kale in la arkay in kale runtii de anugu ma cabirayo oo miisaanna uma haynin laakiinse dee quluubtiisa waxa ku jirtana dee isagunbaa runtii ka warbixin doona laakiinse dee waxay iman doontaa insha allah marka anagu aanu madasha yada cilaamino oo dadkaas isagu hormud ka yahay aanu ugu yeedhno bogashaas ajiibkeeda iyo kasoo qaybgalkeeda kolayna waa rajeynayna insha allah isaga iyo dadka kaleba inay si milgale ugu iman doonaan oo talada ay wax ku leeyihiin ay ka qayb qaadan doonaan intiabaartooda waayahay maalmo dhoweed waxaa jiray khilaaf adinka iyo dowladdeeda soo dhex galay markii isimadu ay yimaadeen magaalada muqdisho madaxweynaha is arkeen kadibna waxaa la arkayay garaad jaamac garaadka guud oo isagu aada u weeraraya dowladdii soomaaliya marka maxay taasi kaga duwanaan kartaa midii shalay tashalay maxaa ka wada macnaha hadda hogaamiyihii waa yimid waa la marti qaaday shalayna sidaas oo kale waxaa loo marti qaaday isimo isimadii markii ay laabteenna waan arkaynay garaad jaamac oo runtii dowladda ku dhaliilaya in aysan ka shaqaynayn midnimadii taabaan kuu sheegayaa hogaamiyaha imaantinkiisa iyo salaatiintii yimid oo kadibna eedayntu ka daba timid maxay ku kala duwan yihiin walta horta salaadiinta kuwii xamar aaday dee eedayna kama imaan iyagu wanaag iyo wax fiican bay ka sheegeen laakiinse kelmateynka garaad jaamac garaadka iyagu isna uu ku hadlay un waxay u ahayd daliil xagga waxqabadka muuqda in aysan naga soo gaadhin tiina markii dambe uu soo fadhiisiyo yuuri ahayd maaragtay proof me wrong haddaan khaldanahay saxa oo dee tusa ama itusa taabsiin meesha soomaalida ka tiraahdo hadda maanta oo hogaankii yimid maamulkii ay moodan samaysteen ay yimaadeen una keenayaan bayaankooda iyo baahidooda iyo maanta waxqabadka ay uga baahan yihiin xukuumadda dowladda soomaaliyeed wixii ka soo laabta iyo furinta inoo keenaanba iyana laftigooda ka soo baxaysaa dee inay noqoto wixii garaadku sheegay ahayd ituso taabsi inay meesha ka muuqato iyo in wixii xuquuq iyo xaqda loogu lahaa in laga helo marka taasna waxay ku xidhan tahay waxa wufuudda nagu soo celiso oo dagaalka dadka dadkaba kusoo celiyaan way kala kulmeen xukuumaddeena barkaysan garaad adigoo maadsan dowlad goboleedka puntland qayb baad ka tihiin haddaba macnaha marka haddii aad doonaysaan inaad maamul ku dhawaaqdaan ma waxaad doonaysaan dadkiina inaad kala baxdaan puntland oo haddana doorashada la filayo inay 8-da bisha january ka dhacdo puntland sida la sheegay ama la qorsheeyey qayb ma ka tihiin oo deegaanada aad sheegaysaa oo qayb ma ka noqonayaan waa su-aal fiican kolay sidaageen xasanow de anagu waxaan hogaaminayo un waa bayaankii naga soo baxay go-aankii marka go-aan qaato de go-aanka waan ku socotaa go-aankaygaasi wuxuu naga soo baxay bishii labaad lixdeedii in dadka kani ay ku tashadeen go-aansadeen oo caddeeyeen si cad inaysan somalilan u ahayn islamarkaana ay doonayaan inay toos u hoos tagaan dowladda federaalka soomaaliyeed taas waa bayaanka ku taala markaad tegid hoostagaas dowladda federaalka soomaaliyeed macnaheedu waxa weeye markaad dee puntland inaan hoos maraynin ama aanan ka mid ahayn
قيب بودلان ادمنستريشن كذا سومال انا بسكيلو تكلوي انا بركا بيان كو قعدو حوي دك كان انا مكا اسغي مادان الحق يا حقن بواله ودي هي جوجل بلارن او ريد بودلان ما انت دك دغان كو جوجا ولا اي ودي ليهين ان اي اسغو يمادان كا ولا تشدان مكا مسيركود اي تيم كودا iyo sidii ay u xusmaysanayaan laakiin dadkan waa kumideysan yihiin gogashaasna way wada yelan doonaan een kuwa hadda sheekay sida Suudaan Saciid oo kale iyo kuwa kale oo joogaba waa tala ay wada leeyihiin oo geesaha ka wada fariisan doonaan wixii wasoo baxana insha Allah ay ku dhaqaaqi doonaan sidii ilaahay uga madhdhalin doonaan waa yahay madaxweynaha Soomaaliya marka aad fiiriso een maamul goboleed lixaad أما الدولة الصومالية إن أقبل يسمى كلتها وقت جيد للسجينة هذا مرك هو أي هي وقت جيد ولا سجية لكن إلا أي هذا ما دام هو جاميه دن أويمت لكت وايدين تاجن تا سومها وحصل بحكرة دكتور ولو تاجن تاي وحدا نسجينا أنا وعين ومركز توح كلية هاي وأنا وحنا هاجية وعن شحناي وغايدلاين كاس نقص وبحبش اللي بندح ده دي كاس أنا وحنا كل حرنت هاي ومركز دكتور نسقي مادان تلاذة إيه دجان في يدل كبوض الله تلو ذاك في وحاي قاصدان أما يسمى إستان تاس مركز وحنا كسب بحاي سو عدي لقطو إن لبما عمل قبلة ده كسم إستان adii maamulka cusub loo soo siyaadinayo loo qulnoo noqonayo sida ay u dhacayso waxa soo dhana halkaas ka soo baxaysa iyo hadii de tii horeba lagu sii balaarinayo oo lagu sii wada midoobayo waa talo wali noo dhiman laakiin waxaan hubaa in wixii ummadu ay heshiis ku tahay kala midaysan tahay in in madaxweynuhuna ku soo dhaweynayo taageerayna way yahay in madaxweena Saciid tani inta kala Puntland way wada tageen laas aanood way soo marxabeeyeen لكن أسوأ مرنا موسن إيمانين دين عايو لاس عانوت من أوسن تجين تام عنه يدوم حكة لكن تابع سلالة والله مدر مدحون سعيدني كلي وصار كوري سد بد قفك وشخص وقلوبتي سالم بعبر كرا لكن سد شخص جالس متشوجين وضنك أنت دعائي حرينتي قبل كسول lagu geeyay Soomaaliland gumeys lagu dhaafiyay oo lagu geeyay laakiin sidee waxa uu joogay mataladiisi oo ahay dawladdi iyo xukuumadiisi oo markaa uu madaxweyne ka ahaa uu hoggaaminayayna madaxweyne xugeenkiisa Ahmed Crash markaa lama oran karo Saciid meesha uu ka maqnaa Saciid waa joogay waayadeed maamulka Puntland iyo xukuumadiisa waa taa isag maanta madaxda uu yahay meesha joogana isna waa joogaa ولنا هذا وده كوا كم قيني هاي مركا دي تحت لورن لعوض شو جاي لكن سمعشنا متجين ده ما هو هذا شخص بقال هذا كم قان وده كوا كم قناع وده كم قيني هاي وقال كي يقول مصلاه وهاي هاي وقدم بنتي إن ما دام إن هذا المدبة أي تاجر أتكلسين دتك أو إن تاجر إن الدولة أو موقتها يونا أن لشيجين hadda madama adoon isna maamul istaan goli waa distempa maalintii goli wasiirada waxa la dhisay guurtida baarlamaanka wixii dhan way dhisan yihiin marka waana dad badan way ka maqan yihiin marka qorshaha dambe ee adoon isan in aad wax ku balaarisan in macnaha yaa tasiilad keda bixna ba isleedahay dawladdu misleedahay gacan bay ka siinaysa wixii tasiilad ee adoon isan wax ka dhisataan dowladda kooleed ee baahi weyn way jirtaa oo loo qabo qaybna ka geysan karto oo ay ka mid tahay sida dadka kan muddada dheer lagu xasuuqayay oo in dad ilaa 500 kun ay ka barakaceen deegaanadoodii iyo guryahoodii markay soo laabteen ama meelay ku soo laabteen qaarkood laayihiin oo guryihii ka dumeen kaabihii waxbarashooyinka iyo iskuulladii madaxda lagu garaacay isbitaaladii iyo agaabkii iyo caafimaadkii la wada baabiyay waa meel aad iyo aad ugu baahi badan uguna jirsan agabyadii iyo taageeristii beesha caalamka iyo hay'aduba ay lahaayeen dawladduna ay kaalin weyn ka qaadan karto markaa runtii de wax badan baan ka falaynaa kana sugeynaa inay dawladdu ka gacan geysato waxyaalaha dadka ugu jirsan yihiin laakiin waxyaalaha kale de waa tan ah in dadkan deegaankan degan ee ku wada nool ee duug iyo dhacaanba ku wadaaga
inay iyagu isaga yimaadaan ay ka wada hadashadaan masiirkooda iyo waxa ay doonayaan inay wada yeeshaan taasa marka ay ka soo baxaysa wixii marka meesha loo dhaqaaqi lahaa iyo sifihii lagu gaari lahaaba aad baad u mahadsantahay garaad mukhtaar garaad cali ayaan aada ugu mahadcelinayaa oo isagoo jooga magaalada laascaanood ii waramayey waxaan kale u mahadcelinayaa cabdiraxmaan xuseen xasan caylaawe maxamed ayuub mahad iyo sayid cali intaba iyo farsameeye kaamaramaanada daawadayaal waa inta ayaana kusoo gabagabaynaynaa garaad mukhtaar aadan kugu mahadcelinayaa kusoomaya sidoo kale waadna mahadsan tahay xasan wicitaanka iyo kulankeena maantaba iyo fursadda aan isku wareysanay qeyna waa idin rajeynayaa adiga intana dhegaysanaysaba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu shirkadda beeko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada soomaaliya beeko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta soomaaliya sida banaadir jubbaland hirshabeelle iyo koonfur galbeed beeko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 7-10 degme ee gobolka banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada muqdisho sida eerboorka aadan cadde dekedda muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah